بسم الله الرحمن الرحيم دو دو كسو دو برامج قصوين كنالوش قصدان وحاي كسو عبسان تهاي دعذا آذو الله يابطان دعذا وحاي كان عدد دلك ديبديس وحاوية نمبا إساقية غير كيسي عروتي سي حاس كيسي ووضا صعدا أيا سفر باي ووضا قالين سفر كوحاي كيما دين مقالة طايف رياض باني وسعودين برطان كماركا اي مريان ايو باوركا كحماضي باوركا ماركا او كحماضي ay ku soo leexiyey meel yar u dhaw oo petrol station ay ku soo leexiyey baabuurki isagoo meel si taagan oo qofka soo soo agmaro wadada laamid mara u dhaafayo ayaa nin ba soo maray baabuur wata ninki ba saw eegay ninki ba istaagay ninki ba u yimi wuxuu kiri maxaa idinka xumaaday wuxuu kiri baabuurki baa naga xumaaday baabuurki buu eegay baabuurki markuu eegay ninkan markii soo horana khibrad wuxuu lahaa baabuurka iyo runtii waxyalaha een waxyalaha ku dhaca waxa weer baabuurkan ka xumaaday hadda lama hagaajin karo wuxuu baahay in la geeyo geerash la geeyo marka anigu waxaan idin hayaa een waxaan idin hayaa fursad baan idin hayaa baabuurkayga ayaad ka haysanaysaan maadaama aad family tihiin oo deenin yar reerkiisa urisi aad tihiin meeshuna ay kulushahay oo idan xamil kareen aad muddo sii joogtaan baabuurkayga aniga ka haysta riyaad ku taga aniguna keenna ban la sii joogaya riyaad marka aad tagtaan baabuur aniga iyo nawada qaada baabuurkan idinka xumaaday noo soo dira kadib aan riyaad iskugu nimaando halkay ku kala wareejisano labada baabuur ninkii baabuurka uu ka xumaaday uu yaab uu qaadan waay yaani inuu nin aanu garanayn baabuurkiisa ka hayso riyaad oo aan u dhaweyn ba meesha uu ku tago uu qaadan waay xukuri laakiin sidee taas suurtagal u tahay wakiri mushkilad ma jirto kol hadaad adigu baabuurkaagii haysato ana aan kaagii hadda haysto wax mushkiladi ma jirto anuu nin dhalinyaran xaasi lama socdo adiga xaasi reer baa kula socda baabuurkaagii ka hayso ninka sidee buu yeelay baabuurkiisa buu ka haystay riyaad buu tagay cashaygii meelahaasu riyaad gaadhay markuu cashaygii gaadhay baa waxa uu soo diray baabuur kale oo kuwan baabuurta qaadaa kiiba ninkii uu yimi kiibaa qaaday isagii baabuurkiiba riyaad buu geeyey maalintii labaad ayuu geeyey sababta habeenkii odhan way soo socdeen markii uu riyaad geeyey ayay ninkii kulmeen ninkiibuu ku yidhi waa kaa baabuurkiiyo dammika waa kaasi la wareego hagaajiso isla kiisii buu ka qaatay ninkiibaa wuxuu ku yidhi warniyow maxaan kuugu abaalgudaa yaani qof la yaab laa tahayee maxaan kuugu abaalgudaa wuxuu ku yidhi abaalgudkaaga ma baahnay muxuu ahaaye dee umanaan qaban hawsha abaalgud in aad isiiso aad dood umaadsan tahay telefoonadii bay kala qaateen way kala tageen muddo kadib ninkii wanaagga sameeyey ee ninka baabuurka siiyey ayaa isagoo asxaabtiisa la sheekaysanaya ayaa waxa la soo hadal qaaday ninkii wanaagga loo sameeyey muddo kadib ninkii wanaagga loo sameeyey ayaa isaga oo asxaabtiisa la fadhiya ayaa waxa la soo hadal qaaday dadka muxsiniinta wanaagga sameeya ninkii wanaagga loo sameeyey baabuurka loo dhiibay ayaa yiri warniyo anigu markaa muxsiniintii wanaagga laga sheekeyn iyo samafalka laga sheekeynayo weligay ninkaan arkay nin lamida maan arag nin baabuurkiisii igu wareejiyey oo safar aan ku galay oonay garaneyn ninkaa nin lamida weligeen maan arag ninkiibuu qisadiisii ka sheekeeyey kadibna wuxuu yidhi waa bal ninkii muddo lamaan hadale bal maanta aan la hadlo telefoonkiibuu la soo baxay wuu qaraacay ninkii ninkii markuu qaraacay xaaskiisii baa ka qabatay xaaskiiyo xanaaqsan baa ka qabatay oo maxay ku tiri war maxaadna soo qaraacaysaan maalin kasta deyn baad ku haysataan maalin kasta waad xidhanaysaan maxaad naga rabtaan ninkii baa yaabay oyin maxaa dhacay markaasay tiri maadahayn kuwii deynta kulaaya xidhay sirinaa ma yihiin maxaa jira markaasa waxaa tiri ninkii ninkaygu waa xidhan yahay jeel baanu ku jiraa waxaana loo xidhay dad uu deyn ka qaatay ayaa deyntii dee muxuu muddo dhaaf ay ku noqotay oo muddadii la rabuu ku bixin waayey kadib waa xidhaan markaasu guri waa ahee ii sheeg jeelku ku jira ii sheeg xabsigu ku jiro aniga ii sheeg xabsigii baa u sheegtay ninkii xabsigii buu tagay isagoo 100,000 oo lacagana wada iyo xabsigii tagay ninkii booliskii xabsiga haystay talay ahaa buu la kulmay wuxuu yidhi ninka nooca iyo noocaas meesha ma ku xidhan yahay waxaa la yidhi haa wuxuu yidhi waxaad samaysaa 100,000 kuna riyaal ku wareeji oo si oo deynta lagu leeyahay ha iskaga bixiyo laakiinse ha u sheegin cidda lacagtan keentay inaan anigu lacagta keenay ha u sheegin waxaa tiraahdaa un nin khayr qaba ayaa lacagtan kugu keenay ninkii booliskaabaa yaabay taliya ahaa oo adigu maxaa tahay kuu sheegay maayabiyo
نيكويا يابانو نيكو وناك سمينا يا إيشيغ ويلا يابان أيا لعكتي قابي نيكي حبسيغا كوچيرا بوياري وحرواني ون خير له ون خير قابا أيا باقول كان كون إريال يسو ديبي وكوري دين تسكاقا بحي لغوغو ليا لغوغو صحري نيكي با لعكتي انتو قاذبا وحيري وارني وانيغا دين تلغو ليا باقول كون ويكابدانت سدح مليم با لغو ليا باقول كون نانيغا حبا إيطاري مايسو لكن سوحان سمينا يا وحذي كانتا دادك حبسيغا كوچيرا انت شان كل لغو ليا كوه توبان كل لغو ليا كوه لغاتا لغو ليا كوه سد لغو ليا كوه سان كاقا بحنا يا كوه با لسو اروري كوه بوحو كاقا بحيي تودوا كاميدا تودوا محبوسين تدخوه حرناء ايا لغو سيدا يا باقول كيكون او دبادا او بحي او يغو فرحسان او مهان دقايا او نكي سلاما يا حبسيغا كبحي نكي تليو وياب ونكي لعاتا لو كياني ee hadana qaybiyay muxuu yahay oo waa shakadiba saddex usbuuc kadib waxa dhacay ninkii lacagta bixiye boqolka kun keenay ayaa reerkii mar labaad telefoon u soo diray isagoo rabalin oo ogaaday ninkii la soo daayay magasiir bal warama ka warama ninkii la soo daayay gabadh baa tiri maxaa la soo daayay wali waa xiran yahay ninkii baa yaabay war soo diigi lacagta boqolka kun u geey maxaa loo soo deeyay waay ninkii baa mar labaad jeerka ku soo noqday ninkii taliyaha buu isagu xanaaqsan lahaa وكير وارو خانه ی باقل کوک کوک هنی نیم حدودی دن وید وحش آخرین باجرتا نیکن لعنت الگله و سده میلیون آن باقل کم باکیانت لکن سه آنیگا بد بایگا یابی سبیر و محاکای یابی آنیگا آدیگا کلا یابن نیکن لعنت باقل کوک هنی ای مگریس ای شیگوی اس قرن آیا آیا وحیگا کسی در نادی کی آن لعنت باقل کن اوکیانتی این تو تضابم محبیس کوسی دایی آیوسن هالکیسیس کجا نقضی labadiinin labadiina nin iyo dabeecadihiin iyo akhlaaqdiina ayaan maanta la yaabaan xiba keeba yaabay markii la yiriin ninkii todoba kale uu maxabiis ku sidee lacagtii wuxuu war ninkar waa mucjisaba wuxuu rimsa lagu leeyahay wuxuu 3 milyan baa lagu leeyahay cadeynta sibiir cadeynta buu ka qaaday cadeynta buu ka qaaday ayaa waxa uu sameeyay suuq uu galay dad waaweyn oo yaqaan ganacsata uu yaqaan ayuu u tagay ولي لعك 3 مليون أو بحنا نحن نكسي دينية سدح ذي مليون بصاح سدح ذي مليون مكو صاحي أي حبس يجيني مقاسير اللي جيسو سدح ذي مليون واتس حد أهل جسيد داي سدح ذي مليون بني كيلو جيي سدي بلو جسيد داي ده وده قصة نوحة التلمام يسا أدون كان دد كوان أحسن إنه يجوعان دد وان أحسن أو فربضان أدون كان إنه يجوعان أي التلمام يسا يعني إلى هذا الحد قف أنا تجرين وناجا أنت إلا جنود صميسو واحد تلمام صادق يدبع هذا هو ذا يوناجا بين آذك إليهن أي تلمام صا أدون كنا ضدك وناجا سنا كمايد مارن ويبوح الملك سنا ويد شوغان لكن سمح حالنا جربا وح مركز إنا نسكتينه بل أنا جو إنا نقنو كوا وناجا سمايا أنت هسيكسوكم من قصيدنا مانتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.